إذا كان قلب كسيدة جمهورية الصومالي الآن يكسو بان جيدة قبل كسول أيالا فيلا يعينو ساعدها سو سعودة طلابة قادة دونه كدب مركي أي مانتا هو أنت مقالة الله سعان وطقيبة كم يدا فريس مكولة دو قيمة سويدة رسدي إلا ورادية هو سيو أي ورباهين تحقوق الهيلي سو يسيد أوك لسراكيل عيدا أو آنو لحرين يايا وحا أي نو حقيقي إن مركن لغاري وقت يجي لسو أفجاري لها قنجرة أفكا هو أنتها إيو إسباهاي سيغا باريغا سول إيكو سوغان قيبا كميدا لاسعانو لنا عاكالينا نبت قليادا حرونتا مامل قبليد كبودلان إيقرو وي أي أفراها كسي بحيسا إيضو أو أي أحيد ميشاكي ليه أي كشدا القادين ترتي هو أنتها إيو عيدامدا إسباهاي سيغا أهي كسو هرجيدا سومالي لان إسكو هوريماد هالكاسي كدعاي هبين نمدي حاليها أيانا وحا وقيستي خساري كلادو warbixinteena ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay qorshaha ay ciyaarayaan xulufada bariga Sool ayaa ah mid saxaafada iyo warbaahinta uu ku kooban kaasi oo inta ay duqeymo geystaan ama se ka gacan horeeyaan ciidanka Soomaaliland ay sheegayaan oo si weyn ugu faafinayaan baraha bulshada Soomaaliland inay duqeynayso magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool dowaan uun bay ahayd markii ay si weyn u faafiyeen war waxba kama jiraan aha markii dambe si gadaal laga ogaaday taasi oo sheegayay abwaan jaamac kadiye inay Soomaaliland shay oo duqeyn dhinaca cirka ah ay ku habsatay hase yeeshee markii dambe waxa caadatay in si gaar ah loo bartilmaameedsaday abwaanka iyadoo looga gol lahaa in la kiciyo ciidamada huwanta ah ee halkaas ku sugan oo biriyihii ugu dambeeyay burka ku jiray waqtigana waxa uu isugu soo ururay halgankoodu baraha bulshada iyo sidoo oo kale dad abaabulan kuwaasi oo faafiya wararka waxba kama jiraanka ah ee Soomaaliland iyo ciidankeeda lagu dacaayadinay duhurnimadkii maanta ayaana sida ila wareediyo xuquuqaali noo xaqiijiyeen ay duqeyn ku bilaabeen taliska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariisimo kala duwan oo ay bartilmaameedsanayeen ciidanka qalabka sidaha oo isaguna difaac ku jira si buuxdana gacanta ugu haya guud ahaan ba gobolka Sool iyo magaalada Laascaan oo goobaha muhiimka ah ayaa ugu jawaabay iska caabin iyo duqeyntii ay bilaabeen mid la mid ah taasi oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay Soomaaliland inay ku horreysay hase yeeshee waxa la filayaa saacadaha soo socda in la isfara saari doono maadaama uu ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay waqtiga kan haystaan amarradii ugu dambeeyay kuwaasi oo lagu soo gabagabeynayo huwanta magaalada Laascaan kuwaasi oo aan awood buuran oo ay iskaga difaacaan Soomaajeestayaasha qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan lahayn 8 bilood ee ugu dambeeyay ee ay halganka ku jireen nafurnimada leh ee guuldarada laga dhaxlay xulufada bariga Sool ayaanay maalin qura guuleysan maalinimo maalinta ay ka dambeysana awooddooda iyo dhaqaalahooda ayaa soo wiiqnaayay maadaama ah oo fariisimadii muhiimka ahaa laga haysto iyo wadooyinka waaweyn dhinaca kalena magaalada Garoowe oo xarun u ahayd huwanta iyo isbaahaysiga kasoo horjeeda Soomaaliland ayaa xasiloonideedu ay faraxa ka baxday waxaana ka dhacay habeenimadii xalay ahaa iska horimaad hoos loo dhigay oo aan si weyn waxba looga ogeyn hase yeeshee warbaahinta xuquuqaha loo dabagal iyo baaris ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay in khasaare uu halkaas ka dhacay laba sarkaal oo ku xidhnaa saldhig ka mid ah saldhigyada magaalada Garoowe ay la bixeen mucaaradku waxana khasaare kala duwani uu soo gaaray labadii dhinac inta la og yahay 6 qof ayaa ku geeriyooday iyada oo dhaawacuna uu inta ka badan yahay mucaaradka iyo muhaafidka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaana si weyn ugu kala fog aragtida doorashooyinka iyo sida wax loo wadaagayo haddii ay taasi faraha ka sii baxdana waxa meesha ka baxaya doonista maamul goboleedka Puntland uu ku damaacsan yahay dhulweynaha Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu daaha ka rogay maanta inay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u socdaan xuduudkii Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaanigu ay u sameeyeen Soomaaliya iyo Soomaaliland taasi oo waqtigan xaadirka ah Afrika oo dhan u ah suudimaha ay wax ku qaybsadaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.